madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saylici iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta waxay u kicitimeen deegaanka ceelaf weyn oo ka tirsan gobolka sanaag taasi oo ay ka soo cusboonaatay shaqaaqo u dhexaysa laba beelood oo wada dega deegaanadaasi wafdigani oo isugu jira cuqaal waxgarad culimo madax dhaqameed iyo qaar ka mid a golaha wasiirada soomaaliland kuwaasi oo ka kooban lix iyo lixdan xubnood intii aanu bixin wafdigan madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland mudane cabdiraxmaan saylici uu hoggaaminayo ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada hargeysa waxaana uu sheegay in ay baxeen qaar ka mida ergeygii ka qayb qaadan lahaa dejinta colaadaasi waxaana ka mid ahaa hadaladiisi sidii loo soo afjeer lahaa shaqaaqadii muddada ka socotay deegaanka ceelaf weyn oo runtii nagu ahayd nabur foolxun oo ummaddeennii isdhashay ee ehelka ahayd muddo soona noqotay dagaalkaasi ayaa waxaa halkan ummadda reer Soomaaliya u sheegay in hawshaa loo baxayo ergadiina maaragtay ay baxday oo la diyaariyey ergadaasoo ka kooban lix iyo lixdan ergey oo isugu jira dhaqankii oo hadduu suldaan lahaa iyo hadduu caaqil lahaa iyo culimaaudiinkii dalka oo dhan geeska gees maanta waxaa la go'aansaday inaan lagu kala maqnaanin si hawshaasi loo soo afjaro waana waxaa loo baxayna waa risuluxa waxaan ummadda reer Soomaaliland u sheegnay dhammaantood meela joogtaba in meeshaa dhibaatada ka jirta in cid wanaag ku darta iyo cid bakhtiisa oo nin walba dhankiisa maaratay biyo kaga shuba mooyaane inaanaynu dabka meesha dhibaatadaasi aan cidna dab ku darsan cidna ayn af iyo adin dhibaato ugu darsan baan ka codsana ummadda reer Soomaaliya meela joogtaba sababtoo ummad isdilaysa in la siyaasadeeyo in maaratay dhiigga ummadda maaratay siyaasad la geliyo oo laga faa'iidaysto ma qurux badna marka waxaan ummadda reer Soomaaliland nahay nooguna soo duceeyay hawshaas waanu u dhaqaaqnay waanu kabal qabanay saacaddan joogno annaga ayaa wasiirka iyo intii halka joogtaa u dambaysa intii kale waynaga horeysa haddii wasiirka daakhiliga tahay iyo haddii erkooyinkii tahay bas ilaa saakay baxeen insha allah wixii berri ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inuu shirkaasi si u furmo labadii beelood ee walaalaha meesha isku dilayna waa maaratay kalsoonoodii waa la sidaa iyaga oo kuwii loo garqaadaya iyo intii kale ehelka u ahayd ee sida dhaqankeena ahayd xidhaha u ahayd intuba way imanayaan Badri Axmed Maxamed Badri Saqarre warbaahinta caalamiga ee badda cas Hargeysa.